Asalaamu calaykum daawade. Magacaygu waa Cabdisalaan. Halka aad naga daawanaysaana waa kanaalka Islamic Technology. Ku soo dhawow muuqaalka labaad ee aynu kaga hadlayno applicationka Bname. Applicationka Bname waa applicationka inoo suurtageliyay gacantan qoraalka samaynaysa ee dhaqdhaqaaqaysa. Haddaba, haddii aad ku xidhnayd muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyey, aan ku weydiiyo hal su'aal. Ma ku dawaqday ama ma fahmi weyday qaabka ay iskula jaanqaadayaan qoraalka iyo codka? Dabcan, haddii ay su'aashaadu tahay haa, ku soo dhawow muuqaalkan. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal, muuqaal aad iyo aad u qurux badan insha Allahu ta'ala. Applicationka Bname aan kasoo hadlanay waa applicationkan halkan yaala ee idin muuqda. Applicationkani marka hore soo furaynaa, applicationka horeyn usoo sharxanay muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyey oo waxyaabahan oo dhan horeyn uga soo hadalnay, waxyaabahan oo dhan iyo eeriyadan waxyaala iyo tembeleytyada ku jira iyo dhammaantii horeyn uga soo hadalnay. Insha Allahu ta'ala maanta waxaynu ka hadli doonaa qaabka ay iskula jaanqaadayaan qoraalka iyo codka, qaabka layskugu dhidgareeyo oo erigaad ka hadlaysa mar walba uu qurmeeyo sharxadda ugu qurmeeyo. Laakiin kahor intaanan sheekada qaban, waxaan xusuustay su'aal aad iyo aad iigu soo noqnoqotay asxaabta qaaliga ah. Muuqaalkii muuqaalkan ka horreeya dad u baahan tihiin commentiga ugu horreeya ayuu yaalaa. Laakiin muuqaalkaas baynu wax kaga noqon doonaa oo su'aal aad iyo aad muhiimin marka hore ka jawaabi doonaa. Waxaynu tagnay muuqaalkii hore aan YouTube-ka aan soo geliyey oo muuqaalkii hore YouTube-ka aan soo geliyey waa kan halkan kaagaga muuqda. Laakiin dadka inta ugu badan waxa ay su'aal ba i weydiinayaan aan hore inaan uga hadlay aan weliba aan u malaynaya insha Allah. Marka ugu horeysa su'aashaas aynu uga jawaabno commentigiinu tegaynaa, commentiyada halkan lagu daabacay dadku ay ku qoraan. Marka anigu commentiga ugu horreeya aniga iskale, marka commentiga ugu horreeya waxaan soo dhigay applicationka oo free ah. Applicationka inta badan haddii aad kala soo degto Play Store-ka ama ma huba inuu App Store-ka ku jiray, haddii aad kala soo degto waa lacag oo kuma shaqeynayaan optionna fara badan. Sidoo kale waxaa ka raacay watermark. Watermark waa loogadiisa sidaan u eeg ayaa muuqaal kasta ku dhex jiraysa, taasina dan kuma aha adiga. Sida awgeed, halkan ayaad insha Allahu ta'ala ku dhufan doontaa. Linkiga ugu horreeya waa linkiga Telegram-ku ku geynaya. Markasta ugu dhufata marka ugu horeysa, kadibna wuxuu kuu soo dhigayaa Chrome browser-rada kugu jira ama browser-rada kugu jira soo dhigaya. Su'aalan Chrome browser-kaasu hadda ii dooray, marka kama ku furaysaa buu leeyahay. Haa, just one haddaan ku furayaa baan leeyahay, just one baan ku furayaa. Isla markaasna mar kale haddana waxa uu soo dhigay saddex option baadana soo dhigay, Telegram-ki iyo Chrome-ki iyo labadii browser iyo wuxuu soo dhigay iyo Telegram-ki. Marka Telegram-ka hadda ii select garaysan, marka Telegram-kana waad ku dhufan kartaa halka just one ay ku qoran tahay waad ku dhufan kartaa. Kadib marka ku dhufato waxa uu si toosa ku geynayaa application-ka halka inuu soo dhigin. Marka application-kan oo 100% free ah oo bilaash ah waxaad ka heli kartaa halkan. Marka application-ka halka ka hesha wax cilada ma leh, sidoo kale watermark ma leh, sidoo kale option ka xidhan ma jiro. 100% waa free, waa application-kaana waa aan isticmaalo. Marka qaabka loo degaysa mar hadda Telegram-ka soo gasho waxay tahay intaanad meel kaleba ku dhufan ayaad halka ku dhufanaysaa. Saddexdaa dhibcood ee koornaha ee yar ayaad ku dhufanaysaa. Kadib marka ku dhufato, isla markaasna waxaa ku dhufanaysaa halkay ku qoratay save to download. Isla markaasna waqti badan bay kula qaadanaysaa inuu yaro wareega haddii internetkaagu culus yahay, laakiin haddii internetkaagu aad iyo aad u fiican yahay waqti yaro kooban bay kugu qaadan doontaa. Isla markaasna waxaa ku geyn doonaa fileska marka uu dhammaystirmo, downloadingka uu dhammaystirmo, fileska mobile-kaaga ama my files meeshay ku qoran tahay ayaad insha Allahu ta'ala kala degi doontaa. Weliba fileka loo yaqaan downloads-ka ayaad kala degi ayaad kasoo install garaysan doontaa. Waxaynu ku noqonnaa muuqaalkeena insha Allahu ta'ala quruxda badnaa. Marka waad iga raali ahaan saadaan xaggan ku yar fogaaday insha Allah. Waxaynu ku noqonnaa shaashadii application-keena soo furnay, isla markaa insha Allahu ta'ala si aynu casharkeena usii gudagalno. Halkan calaamada wadarta aynu ku dhufanana, calaamada wadartu waa calaamadan taa hoosta ku taalay blastka ama isku geynta loo yaqaano weeyaan, taas baynu ku dhufanaynaa. Isla markaasna halka waxay nooga soo bixi doona halkan titleka aan ku qoranayno iyo welibana quality-ga aan dooranayno. Marka titleka aan ku horeyno aan ku qorno haddii ilaahay dhaado tijaabo bal aan ku qoro insha Allah. Marka tijaabo aynu ku qorno, isla markaasna halkan ay ku qoran tahay quality-ga ama ay ku qoran tahay YouTube ayaynu ku dhufan doonaa qoraalka dushiisa. Isla markaasna waxaan dooranaa ka 720-ka. Marka quality-gan kala duwan horaan uga soo hadalnay, asxaabta danaynaysa commentiga ugu horeysa tegi kartaa, muuqaalka hore soo daawan kartaa insha Allah. Marka ka 720-ka ku dhufanaa YouTube-ka, isla markaasna waxaan ku dhufanaa halka ku qoran tahay Creed Movie. Marka intaa ku dhufano waxay noo soo bixi doonaa canvas-kan maran ee cadaanka ah, waa sabuurada ay wax ku qurmiyeen ama qoraalka iyo gacanta ay ku qurmiyeen.
isla markaasna waxaan isku dayi doonaa marka ugu horeysa intaynaan shaqo kala qaban inaan cod soo gelino, waayo optionadan horeyn uga soo hadalnay dhammaantood waan soo wada sharaxnay. Qof kasta oo xiiseynaya muuqaalka commentiga ugu horeeya yaala ayuu tegi karaa, iyo applicationku waa yaalaa, iyo welibana sidaan anigu u adeegsado. Tusaale ahaan bartada TikTok-ga ayaad ku arki kartaa qaabka aan u adeegsado applicationkan, meelo kale waan ku adeegsadaa oo kala duwan. Laakiin marka ugu horeysa tallaabada aan qaadana bacdama aynu hore usoo aragnay, halkan muusiga lagaga soo daraa ama codadka lagaga soo daraynu ku dhufan doonaa optionkaas markaynu ku dhufanno. Isla markaas wuxuu leeyahay, hadda cod miyaad duubaysaa mise waxa weyaan cod baad ku soo daraysaa? Marka cod ma duubayno, horeyna u duubnay codka oo horeyna usoo diyaarsaday application kale, codka aan ku duubo kuli waan soo bandhigi doonaa insha allah. Laakiin halkan aan ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay track, music track lagay ku qoran tahay. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay fileska ama my files ayuu igeyn doonaa. Kadibna faylalka oo codadku ay ku jiraan oo WhatsApp-yada iyo waxyaabahaas la mid tahay ayuu halkan soo dhigi doonaa. Muhiim maaha marka aanu faylkan dhigtay, hadaan garanayana halkan aan ka baaran karaa oo sidan aan u baari karaa, hoos iyo korba aan riixi karaa. Haddii kalena waxaan tegi karaa halkan search-ga ayaan ku dhufan karaa, oo search-ga aan tusaale muuqaalkii wixii aan ku qortay waan garanayaa, ama magacaan ku qortay markaan soo exportigareeyo amaan daabacay. Marka halkan search-ga aan ku dhufanayaa, kadibna waxaan ku qorayaa muuqaal. Marka muuqaal 101 ayaa ku qornaa, waaba kan. Marka waa cod buu laakiin ahaa, waa muuqaal maaha, waa cod. Marka sidaa awgeed halkan muuqaalku maan hal mar taabanayaa. Muuqaalka markaan hal mar taabto, kadibna hoosta waxa iga soo bixi doona meel ay ku qoran tahay done. Halkaasaan ku dhufan doonaa. Halkaa markaan ku dhufto, kadibna calaamada yare check marka ama calaamada saxda ayaan ku dhufan doonaa halkaas. Calaamada markaan ku dhufto, hadda codkii waa inoogu jiraa. Marka waxa muhiima hadda waxaan yare isticmaalayaa microphone. Marka microphone-kan iska saari doonaa, codkayga caadiga aniga ku hadlaya, marka codkan kor u qaadi doona hadaad si fiican i maqlasaan insha allah. Isla markaas hadda aynu halkan ku dhufano, aynu balay garaynay, waxa uu ina siinayaa waxoogaa time yaro dhowr sekan ah oo aynu ku maqli karno codkeenii insha allah, inagu wax qoraal aan ku sameyn weli. Asalaamu calaykum daawa. Si fiican insha allah tacaala fahantay ma rajeynaya insha allah. Marka ugu horeysa waxaan isku dayi doonaa bacdaba aynu codkeenii maqalnay inaynu ereyga uu leeyahay aynu qorno. Marka waxa weeyaan halkan aynu ku qoranno ku dhufanaa tagaska, kadibna waxaan ku dhufanayaa muxuu ahaaya halkan. Kadibna keyboardka ay soo qoraya waxaan ku qorayaa asalaamu calaykum daawada baan ku qorayaa, asalaamu calaykum daawada baan ku qornay. Kadibna waxaan ku dhufanayaa halkan ay ku qoran tahay insert. Halkaa markaan ku dhufto, qoraalka halkaas uu ii yimiday. Markaa farta sida loo bedbedelana horeyna u aragno. Haddaan rabo inaan fartan aan bedelo, halkan maan ku dhufanayaa u fiirso xoogaa, haddaad hoos yaro dhaadhacdo tusaale ahaan aniga fartaasan tusaale ahaan iska dooranayaa. Kadib haddaan kalarkayga rabo inaan blue tusaale ahaan ka dhigo ama casaan ama wax lamid a ama red, halkaasaan ku dhufanayaa. Markaa labadan xariijinta sare ayaad riixi doontaa, sare ayaad dhankan usoo celin doontaa, midigtaada aad u wadaysaa. Kadibna kalaraanti full bay soo noqon doonaan. Kadibna bluugyadu way kala duwan yihiin, bluuya fara badan baa ku jira. Kaas ayaa sida qalinka oo kale u yar eeg xoogaa qalimaanta lagu qora sabuurada. Kadibna halkan calaamada okaydaan ku dhufanayaa u fiirso. Marka waa waxa weeyaan codka meesha aan soo geliyo waa isla codkii aan marka hore introga kusoo aragnay ama muuqaalka bilowgiisa aan kusoo aragnay weeyaan. Marka ima halkaasaan dhigayaa, kadibna halkan calaamada yara saxda aan ku dhufanayaa. Marka halkan calaamada saxda aan ku dhufto, kadibna waan balay garaynayaa halkaas calaamada balayga aan ku dhufanayaa ama laga daaro. Asalaamu calaykum daawade, magacaygu waa Abdusalaan. Markan asalaamu calaykum daawade aan leeyahay, waxa weeyaan fartaasi waxoogaa waan yara dedejinayaa farta. Marka waxaan samaynayaa, haddii ilaahay idhaahdo waxoogaa baan yara dhimayaa. Marka farta ayaan taabanayaa, hal mar baan taabanayaa qoraalka. Kadibna halkan waxa iga soo bixi doona duration, meel ay ku qoran tahay durationka. 2 second baan qoraalka samaynayaa, marka 1 second baan ka dhigayaa. Markaas si aan u kordhiyo ama aan u yareeyo, mar walba labadan halkan haddaan soo dhaweeyo, halkaa sare haddaan taabto, waxa weeye ma haddaan kor u dalacsiinayo tusaale haddaan hal mar taabto, 3 bay noqonaysaa, 2 haddaan taabto, 4, 5, 6 haddaan kor usii wadayo. Laakiin sekanada ma kordhinayo, hadda waan yareynayaa. Ta kale ku xigtaan ku dhufanayaa xagga kasoo xigta, taas bidixda kasoo xigtaan ku dhufanayaa u fiirso. 6 hoos baan usoo celiyay. Markaas hadda 1 second baa laakiin ka dhigaya, 1 second baan hadlayay. Marka mar walba waxaad ka dhigaysaa intaa loogu talagalay in la hadlo qofku uu hadlo, kadibna halkaasaa ku dhufanaysaa u fiirso. Kadib marka halkaa ku dhufato, ereygii aan idhi haddana dib baan u daariya, waan jeeg garaynayaa u fiirso. Asalaamu calaykum daawade, asalaamu calaykum daawade ayaan idhi. Isla markaasna waxoogaa inaan yara aamusay ayaa kuu muuqataa. Markaa intaad aamustay, maxaad samaynaysaa? Dib baad u dooranaysaa qoraalka, kadibna halkan ee bows ku qoran tahay ku dhufanaysaa halkaas. Ilaa 1 second baan ku qiyaasay anigu intaan aamusnaa. Markaa qof walba isagaa isgaranaya. Marka halkaas second baan kuli ka dhigayaa isagana. Kadibna waa dee halkan ma dooranaya, calaamadahan waa idin kala baray soo maaha, taas sare umaan dooranaya. Labadaa dooro, ta kordhisana waad arki doontaa, ta yareysana waad arki doontaa, dhilaygana waynu arki doonaa insha allah. Laakiin hadda waynu abalay garaynanaa si toosaba. Kadibna calaamada check markiga saar ama banaankaba iska taaba, halka shaashadaa iska taabta waa caadi. Asalaamu calaykum daawade, magacaygu waa Abdusalaan. Markaan waxoogaa silenti aan ku sameeyey ayaanu codkii ku xiginay aynu maqalnay. Sidaa awgeed halkan tagaskaynu mar kale ku dhufan doonaa si aan ugu qoro magacaygu waa Abdusalaan.
فيرسو كدي بنمر كن قرال كيس مين كدي بنها كن إنسان تيجي نقوله في الناس إنه هروسو أرجني إسلام مركزنا هل كاس بين جينيا وفيرسو سيف عم بدي يارك إيمغلا يسمار إن رجينيا مسيف عم بدي فانتين لابد قرال بس كده وينيا ساس بس كده وينيا مركز لابد قرال وحوجا بس كده وينيا أما قلن كرر كا وثابته قرال ككله أي الميل بنانس كثابنا يا كدي بنا بروان مركزنا دارينا وفيرسو السلام عليكم داودي مقاي واد سلام هل كاد نجا داوانه مقاي واد سلام مركان لهي qoraalka waxa la moodo codka iyo qoraalku is dhaafsiisan yahay marka codka iyo qoraalka si aan isku jaangooyo ama hal mar ay u wada dhacaan waxa weyn waxa muhiim ah inaan qoraalka dedejiyo waayo qoraalka yara dambeynaysa iyo muuqata bal marka la daawano assalaamu alaykum daawade magacay waad salaan halkaad naga aniga oo dhameeyay ayaan waa soo maraya qoraalka aniga oo codka dhameeyay marka si ay isku la jaan qaadaan isagana waxaanu dhimi doonaa ama aan yareyn doonaa wax loo yaqaano time marka hal mar baan taaban doonaa hoostan waxa weeyaan aynu ka arki doonaa marka halka host duration kan yarayn doonaa hal second baan ka dhigi doonaa marka taabidixdan taabanayna 1 second bay noqotay banaankana waan taaban karnaa halkan calaamada check mark kana waan taaban karnaa u fiirso calaamadaasan taabanayna kadibna dib aanu bilaabi karayn doonaa assalaamu alaykum daawade magacay waad salaan hada si fiican bay iskula jaan qaaday mar walba ereyga aad leedahay iyo kelmadda mar walba qormaysa waa in magaranaysa ay mar walba isku jaan gooyseen yiin ama hal mar wada bilaabayaan hal marna wada dhamaanayaan waxaan rajaynayaa si fiican insha Allah taala u fahanteen halka marka hadana mar kale waxaan sameynayaa ku fiirso magacay waa Absalaan markaan idii maxaa ku xigay shaqada ku xigay la qabanayaa maxay tahay markii aan balay garayo assalaamu alaykum daawade magacay waa Absalaan hadda ma maqleyno wixii ku xigay ama erigi ku xigay waayo aniga xogaa yara aamusnaa markaan magacay waa Absalaan aan idii waan yara aamusay wixii ku xigay sida aynu u qorno aynu u maqalno waan taabanayaa bows baan sameysanayaa ama bows aan madhow aan ka noqon doono insha Allah taala ayaan sameysan doonaa waan yareyn doonaa marka waxaan sameyn doonaa qoraalkii ugu dambeeyay ayaan taaban doonaa u fiirso marka qoraalkii ugu dambeeyay aan taabto isla markaasna hoosta waxa inooga soo baxay optionadii marka bowska ayaan kordhin doonaa bowska si aan u kordhiyo halkeen taaban jirnay halkan aan taaban jirnay marka taami digtay inuu kordho dalici jirnay marka booska waxaan ka dhigi doonaa ilaa 10 second oo kale si aan u dhageysto codadkan ka sii dambeeya waxaad inay fahanteen insha Allah taala baan rajaynayaa isla markaasna calaamadan check markigan saaraya calaamada check markiga markaan saaro isla markaasna way dhageysan doontaa hal mar bayna codka dib u dhageysan doonaa assalaamu alaykum daawade magacay waa salaan halkaad naga daawanaysaana waa kanaalka Islamic Technology okay marka haddii u fiirsato waxa uu leeyahay aan cod dheer buurnaantiis kasoo ayaan ku hadlayaa marka codadka waan qori karaa haddaan doono intan hadlaya loogadeedana meeshan soo dhigi karaa sidaan hore u sameeyay oo kale marka booskii baan laakiin ka noqonnaa bacdama aan maqalnay wixii aynu sameynay marka booskan marmarka qaar si toos ah u isticmaali doontaa marka la isticmaalayo waan arki doonaa laakiin waxa weyn booskan aynu ka noqon doonaa halkan ay markii qoraalkii ugu dambeeyay booska gelinay baan taaban doonaa kadibna halkan aynu ku dhufan doonaa kadibna waynu yareyn doonaa ama waxaan ka dhigi doonaa 0 halkan tabadixdeenu kaga noqon doonaa 0 baan ka dhigi doonaa haddii hal second ka dhigtan dib ma leh laakiin 0 baan ka dhigaynaa kadibna meel banana iska taabo kadibna loogadan ku soo daraya loogada halka laga soo daraa waxa weeyaan halkan marka ku dhufato waxa weeyaan halkan add to image hadayna halkan add to image ay ku qorantaa ku dhufan doontaa isla markaasna waxay ku geyn doontaa gallery-gaaga kala soo degi doonta laakiin mar anigu dhowr jeer oo hore ayaan isticmaalay ama dhowr mar oo hore isticmaalay marka waxyaabaha isticmaashaa mararka qaar halkan imaadaan eeriyadan ay imaadaan waxa loo yaqaan recent ayaa loo yaqaanaa marka insha Allah taala anigu waxyaabo kale ku isticmaalay wayna arki doontaa insha Allah laakiin halkan waa tan loogadeedu taala marka loogadeedu ma ku dhufanayo hal mar isla markaasna halkan soo dhigayaa kadibna waan daawanayna loogadeeda marka halka soo dhigo waxa weyn duration kay waa 3 minute ma laha delay ma laha adiga wax loo yaqaan boost marka bloorto marka horeysa waan daawanayna qaabka loogadeeda u sawiro assalaamu alaykum daawade magacay waa Salaan halkaad naga daawanaysaana waa kanaalka Islamic okay loogada waxa uu ku dul sameeyay qalinka ayuu ku tirtiraya marba inta uu tirtira ayaa soo baxaysa marka aniga option kaas waad ku deysan kartaa oo inta badan waa lagu sameeyaa anigu laakiin option kaas kama helo laakiin marka la balan taabto oo magaranaysa bacdama kiyon dhameystiran codkii ay ordayso ama magaranaysa ay shaashadu is xirayso waa inaan taabana loogada kadibna waa inaan time ka waa inaan kordhinaa saas kula jaan qaadaan u fiirso time ka tusaalahan 4 second aan ka dhigo ama 5 baan ka dhigo kadibna aan calaamada tikta saaro isla markaasna aan ku dhufto balay assalaamu alaykum daawade magacay waa Salaan halkaad naga daawanaysaana waa kanaalka Islamic Technology okay
sida inoo muuqata waxa weeyaan si qurux badan bay u dhacday. Sidoo kale waad ka maarmi kartaa gacanta wax qoreysa oo muxuu haya loogada oo animation sameynayso si qurux badan soo baxaysan ku dhufan karaan sida aynu hore u sameynay. Loogadeenu marka la taabanayna si aynu gacantan uga maarano, kadibna hoosta wax kasoo bixi doono optiono ayaa kasoo bixi doona. Optionadan ma hoosta kasoo baxaya, laakiin kanaan ka faa'iidaysanna calaamada yar ee koornaha ugu xigta ayaan taabanna ugu hooseysa bidixda. Kadib markaan taabano waxay noo soo bixi doonaa halkan animationada qaabka uu sameynayo, ka balas ah, ka dhinac ka soo baxaya, ka abu soo baxaya, ka fiirinsa. Mid ka mid uun doora adigu, mid ka mid aan hadda doortay adiga ka qancayo wada tijaabin doontaa. Hadii aad waba hadii aad qaabkan ku qanacsantahay, aniga waan ku qanacsanahay, aniga waan jeclahay. Kadibna calaamadan check markigan iska saaro, kadibna aan markii aan dhageysano. Asalaamu calaykum daawade, magacaygu waa Abdisalaan. Halkaad naga daawanaysaana waa kanaalka Islamic Technology. Okay, si fiican baad hadda u maqlaysaan. Marka waxa weeyaan waxaynu insha allahu tacaala samayn doonaa qoraalka qayb kalena ku dari doonaa, ayadna weli hadda tijaabadan sii wadi doonaa. Laakiin waxa weeyaan inaad fahanto oo maskaxdaadu ay fahantaa loo baahan yahay mar walba qaabka ama habka la iskugu jaangooynayo codka iyo qoraalka. Run ahaantii hawl yar ma aha, ama hawl si dhib yar u fahmi karta ma aha. Waxay kaaga baahanaysaa marar badan inaad ku celcelisay kaaga baahanaysaa si aad ii fahanto. Haddii kale ii fahmi maysid, run ahaantii sidan u malaynaya anigu. Marka ugu horeysa halkan calaamadan aan ku dhufan doonaa insha allah, calaamadaasaan ku dhufan doonaa waayo canvaskani waa buuxsamay ama sabuuradani waa buuxsantay. Marka sabuurad cusub ama whiteboard cusub ayaan la soo baxaynaa. Marka halkaas aynu ku dhufan doonaa calaamada ayra wadarta bidixda. Marka sabuurad cusub ay furantay hoosta sida iga muuqata thumbnail-ka waxa iga muuqda halkan timeline baa loo yaqaanaa. Halkan waa area-da wax lagu jarjaro. Halkana looga cusub ay sabuurad cusub ay iga muuqata, halkana sabuurad cusub. Marka 1 iyo 2 ayaa ku kala qoran. Marka canvaska 1-aad iyo canvaska 2-aad ay kala noqonayaan. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahmaysaan halka. Marka imika waxaanu bilaabaynaa codkii codkan ku xigay ayaanu dhageysanaynaa. Asalaamu calaykum daawade, magacaygu waa Abdisalaan. Halkaad naga daawanaysaana waa kanaalka Islamic Technology. Kusoo dhawo muuqaalka 2-aad. Okay, markanu canvas cusub aynu furanay waxaanu maqalnay kusoo dhawo muuqaalka 2-aad. Marka canvas cusub oo kastoo aad furata, marka hal cod kale maynaa suugin, waa codkii dheeraa aynu wadnay uun. Marka halkan tagaska aynu ku dhufanaynaa u fiirso, kadibna waxaan ku qornaa kusoo dhawo, kadibna waynu soo gelinay tagas kale, aynu soo gelinay tagaskaas baynu dhageysan doonaa. Marka inay isla jaan qaadayaan codka iyo tagasku, marka si aynu u dhageysano waxa weeyaan timeline-ka codkii aynu hore usoo dhageysanay markasta dhageysan mayno, waynu bootiinaynaa. Markuu timeline-ku halkan yimaado codku ayaynu halkaa ku dhufanaynaa. Marka area-da aynu u malaynaynaa inay sekanadani ay yihiin dhammaadka ayaynu ku dhufanaynaa, waayo qaybtan hore aynu usoo magaraynsa usoo habaynay. Marka ifahan meesha aan ku dhuftay mar walba. Marka ugu horreysa waan beligareynaya la soco. Asalaamu calaykum dalka 2-aad, aynu kaga hadlayno markale aan kugu celinay hadaan fahmin. Asalaamu calaykum 2-aad, aynu kaga hadlayno halkaa ku dhuf kusoo dhawo muuqaalka 2-aad meesha adigu qiyaasaysa ku dhufa. Marka mar walba meeshaad qiyaasayso in maganaysa ay uu marayo muuqaal ah codkaagu uu marayo. Marka haddu xataa time su-aalaha haddaad 3 minute oo hore soo samaysay ama 4 minute oo hore soo samaysay, mar walba soo dhegaysan mays muuqaalka oo dhammaystir. Laakiin markaad daarto uu kuu sheegayo tusaale ahaan inta sakane kuu hadhay halkan, aduu dee kuley waxa laga yaabaa 10 sakane ugu dambeysay inaad jarjarayso ood halkan 3 minute hore soo dhamaystay. Marka halkaa meelaha aad ku qiyaasayso 10 sakane uu yahay oo ee thumbnail-ka sidan u taxan, unbaad halka dhammaadka ku dhufan doontaa meel dhammaadka ku dhow. Marka waad arki doontaa tusaale ahaan markale aan ku celinaya dhegeyso. Asalaamu calaykum daawade, magacaygu waa Abdisalaan. Halkaas ma ku dhufan aynu kaga hadlayno asalaamu muuqaalka 2-aad. Salaam, halkaas aan iskaga dhuftay. Marka waxa weeyaan u fiirso asalaam kusoo dhawo muuqaalka 2-aad. Marka si fiican bay iskula jaan qaadayaan. Haddii aan xoogaa saas bay ku dhammaystiran tahay meenay saas bay iskula jaan qaadeen oo uma baahna tani in aan garanaysa wax kale la sameeyo. Marka waan sii dhageysan karaa yani. Asalaamu calaykum daawade, muuqaalka 2-aad aynu kaga hadlayno. Aan weliba hal sekan baynu ka dhigi karnaa hadaan doono. Hal sekan baynu ka dhigi karnaa duration-kiisa, kadibna tigtaynu saaraynaa. Asalaam kusoo dhawo muuqaalka 2-aad aynu kaga hadlayno tagas kale aan ku dhufanayaa ay ku dhigiso. Waa aniga tagas kale kusoo daray markaasa. Aynu kaga hadlayno marka kuley tani hal sekan kama badanayso. Hal sekan, 2 sekan, 3 sekan baa kuley tola inta badan oo qoraalku uu samaysmaa. Marka halkana waynu yarayn karnaa, ayadna hal sekan baynu ku eegaynaa. Tiyo hal sekana, kadibna waan dhegeysanaynaa.
السلام عليكم داودي دو موقال كلابات اينو كغا حلينو قبل اوكي موقال كلابات مركه نوري خوغا بان يرا امسو هل سكنه حدانا قورالك كلا كو خيغي مركه قورالك ني وا سو ديديغيا خان سمينا لاو شي بان سمين كارنا كو موقال قورالكي هورينو كو دفنينا اي كان كهوريو كاسيا اينو كو دفن كارنا كديبنا waxaan u baahanahay hal sekano bawse waayo markan qiyaasay hal sekan marka hal sekan muqaalka hore yara aamusneyno kadibna uu muqaalkani hal sekan kadib uu qoraalkani uu bilaabay loo baahanyahay marka kasaraan ku dhufanay hal sekano bawse aan gidi markaas kadibna waa daawanaysaa daawo assalaamu alaykum aynu kaga ku soo dhawo muqaalka labaad aynu kaga hadlayno application ka biinay oka marka aymgu codkii qoraalkaas la jaan qaaday waayo waxaan soo durkin halkaas inuu hal sekan aamusiini marka halkiisa kan aan amstaaban amsiini kadibna markaan hadlay qoraalka kala bilaawday waxa kala sameyn kartaa tusaale ahaan inta ka hore halkan sekan ee booska aan kala noqdan 0 sekan aan ka dhigo ayaan kan waxaan ku sameyn karaa kan ugu dambeeyaan ku dhufan karaa u fiirso kadibna waxaan ku sameyn karaa halkan delay ay ku qoran tahay tii kara halkaas kadibna delayga taas midigtu ma taabanaysa taas laakiin marka taabato taabidixda ama afwan ta midigtan ka wadaa waatan ta midigtu kadibna laba sekan bay iska noqotay marka laba sekan ma baahnin marka mar walba ku dhufato iyadoo laba laba tan duusha markasta laba laba sekan mar walba dhaqaaqda lama baahna marka iyada ayad ku dhufanaysa kadibna wan ayad qoreysa marka ku dhufato qoraalka laftiisa marka ku dhufato tirada halka ku qoran lafteeda ama 0 haddii ku qoreen 0 gaad ku dhufato kadibna wan ayad qoreysa sababta wan sekan baad ugu baahan tahay inad delay ka dhigto ama habsan aad ka dhigto qoraalkani oo aanu soo degdegin ama uu yara daaho wan sekan sida uu geed halkan aad ku dhufan doonta calaamadaas tigta ayad ku dhufan doonta kadibna waan daawanayna assalaamu calaykum muqaalka labaad aynu kaga hadlayno application ka biinay marka mar walba timeline kaas aad ula ciyaarsiiso ama aad u fahanto waxoogaa ina maskaxda ka shaqeysu u baahan dabcan waa shaqo adag oo yaani marka laga shaqeynayo waxoogaa way yara adag tahay marka waxaan rajaynayaa inaad dhamaantii si fiican u fahanteen haddii aydan fahmin ilaa hadda waad ii sheegi kartaan mar kale si aan muuqaal kale inuugu celino insha allahu tacaala marka qaybta ugu muhiimsan runaantii una baahan maskaxdaada inaad ka shaqeysiiso oo aad u fikirto waa qaybta marka ugu dambeyn hal mar baynu daawanaynaa muuqaalka aan sameynay bal qaabka uu iskula jaan qaaday qaabka uu yahay insha allahu tacaala marka halkan balaygan ku dhufan daana hal mar marka muuqaalka dhamaan wada daawanaynaa aan sameynay insha allah assalaamu calaykum daawade magacaygu waa salaan halka aad naga daawanaysaana waa kanaalka Islamic Technology. Ku soo dhawo muuqaalka labaad ee aynu kaga hadlayno application-ka biinay. Marka application-ka biinay ma aan qorin laakiin qaybta kale aan wixii aan qornay oo magaynu ka shaqeynay ee labada canvas ahaasaas weeyaan marka canvas-yada hadaad mid kale u baahato halka ma ku sii dhufan kartaa gacanta hadaad rabto inaad iska bedeshiyo waxyaabahan muuqaaladii hore soo daawan doonta marka insha Allah ta'ala inaad si fiican fahanteen insha Allah ta'ala waan rajaynayaa ma aha muuqaalkii ugu dambeeyay aanu ka sameyno insha Allah ta'ala muuqaalka la waxaan insha Allah ta'ala idin tusi doonaa qaabka ay u shaqeeyaan picture-ada SVG-ga iyo qaab aad ugu soo darsan karto picture ama sawiraan SVG picture-anta loo yaqaano marka insha Allah ta'ala muuqaalka dambeeyay kulli toban insha Allah ta'ala waa la socon doontaan usbuuca dambe insha Allah ta'ala aan soo gelin doonaa hadii aad fahmi weydaan insha Allah ta'ala commentiga ugu horeeyay idin la wadaagi doontaan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh